taageerayaashani hore uga tirsanaa xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ka baxeen xisbiga kulmiye isla markaasina ay ku biireen xisbiga mucaaridka ee wadani iyagoona sheegay in xafiisyadii ay hore ugu ololeyn jireen xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ay ku bedeleen calaamanta xisbiga wadani sheegayna inay ugu shaqayn doonaan xisbiga wadani waxayna yidhaahdeen annagu ah kana mid ah xisbiga kulmiye xubno ka soo go'ay kuwaasoo ka mid ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen iyadoo aanu ku aragnay xisbigii maamul daro cadaalad daro qabyaalad iyo kala qaybsanaan xisbigaasi oo noqday mid fadhiida oo aan dhaqaaqin waxaanu go'aansanay in aanu maanta ku soo wareegno xisbiga kasbaday bulshada ummadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliland ee xisbiga mucaaradka ku wadani annagoo xilkii aanu hayna kulmiye iyo garabkii Jamaal Cali Xuseenba iska casilayna waxaanu maanta waxaan kaloo maanta ilaahay mahadiya ilaahayna waafajiyey inaanu ku wareejino afar xafiis oo qalabkoodii u dhan yahay kuwaasoo ka kala dhisan gobolka maroodi jeex gaar ahaan gacan libaax iyo 26-ka juun annagoo waxaan ahayn garabkii Jamaal Cali Xuseen xisbiga kulmiye annagoo dhammaystirna xisbigii maankaygii qabnaa oo xubnihii golay xogayaashi ku jiraan gudoomiyihii degmada Galax ku jira waxaanu saacada laga bilaabo 12:00 horumaan iska casilnay xisbiga kulmiye xilkii aanu haynay xubnimadiba waanu iska casilnay waxaanan ku biirnay xisbiga ummadu ay wala jaclaadeen ummadu wala doorteen xisbiga wadani xogayaashi gudoomiyihii degmada Galax libaax yaanu gudida abaabulka waxaanu saacada laga bilaabo aanu ka baxnay xisbiga kulmiye waxaanu ku biirnay xisbiga madani astaantiisina waa taa kulmiye aanu ka baxnay xisbiga midnimada taageersan waxa Xariir Maxamed Koosar Star TV Hargeysa.